ismaqlaaq wanaagsan daawadayaal waxaan barnaamijkan kooban ku soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey waddanka Ethiopia sida aad la wada socotaan dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay dagaallo xoogan ayaa dib uga dhex qaraxay ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda federaalka ee Ethiopia oo taageero ka helaya ciidamada deegaanada amxarada iyo canfarta dagaalkaasi waxa uu bilowday kadib muddo la naawulayay wadahadallo iyo in xaaladii waddanka Ethiopia ka jirtay muddooyinkii u dambeeyey la soo afmeeray gabi ahaanba wadahadallo koobnaa oo midowga Afrika ay hoggaaminayeen oo dhinacyada dhex maray shuruudo adag oo mid walba uu watay waxba kama aaboobin halkaas ayaadna moodaa hal bacaad lagu lisay inay noqdeen dhammaan dadaalladii ay midowga Afrika bixinayeen ama igadba bixinaysa hadda dagaalku dib ayuu u bilowday dhinaca deegaanka amxarada ayuu markii horeeto xoog uga bilowday waxay TPLF doonaysaa inay deegaano hor la qabsato halka dawladda federaalka Ethiopiana ay doonaysay in ay gacanta ku sii hayso dhulkii horeeto durba waxaa soo baxaya deegaano la kala qabsaday iyo sheegashooyinka guulo ay dhinacyadu sheegayaan wadamada caalamku dagaalka in la joojiyo ayay ku baaqayaan waxayna leeyihiin labada dhinacba waad ku qasbantiina dagaalka joojisan waxaan soo qaadaynaa waxyaabihii ugu dambeeyay hadda TPLF waxay sheegay inay deegaano hor la qabsadeen ayna saraakiil aad u fara badan ka dileen ciidamada dawladda federaalka Ethiopia waxaa sheegay Gatajo Reda afayeenka TPLF oo ka hadlayay ama qoraal uu soo dhigay ee baraha bulshada iyo warbaahinta tikreega intaba waxa uu yiri waxa uu noqday waxba kama jiraan ololihii iyo isku daygii Abiy Ahmed uu ku doonayay in uu dhul hor leh TPLF kaga qabsado waxaa dawladda federaalka Ethiopia ay soo bandhigtay sawirro dad aad u yaryar oo caruur ah oo hubaysan kuwaas oo ay sheegtay in ay dagaalka ka qayb qaadanayaan arintaasna ay jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa iyo cid kasta uga digayso caruurta in la askareeyo waxay TPLF xilligan ku adeeganaysaana inay caruurtaasi tahay waa sida dawladda federaalka Ethiopia ay sheegtay magaalooyinka qaar oo ah kuwa laga cabsi qabo in kooxda TPLF ay weerarada ku ekeeyaan amaba u dhow magaalooyinka ay qabsadeen ama magaaladii qoob ay qabsadeen magaalooyinka kaleeto ciidamada dawladdu maanta waxa la sheegay inay deegaano hor leh dib ula wareegeen laakiin waxaa jira bandow lagu soo rogay magaalooyinka Desai iyo Waldia labadaba waxaa la sheegay in gobolku haduu dhaco sanad dhaqaaqin dhici karin baawurta amniga ma ogeeyay baawur kala socon karin mooto bajaajto aysan dhaqaaqi karin dadka soo galay magaalada barakacayaasha ilaa lama amaanku ka xaqiijiyeen waxay yihiin hoteelo aan la dejin karin waxbana aan qofkaas isaga deegaan ahaan loo soo dhaweyn karin waa sida ay sheegtay dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia gaar ahaan maamulka waldiya oo arintan ka hadlay ciidamada militariga waddanka Ethiopia waxay sheegeen inay diyaar u yihiin badbaadinta shacabka waddanka Ethiopia waxayna sheegeen inay dagaalkan marnaba aysan kaga adkaan doonin kooxda TPLF sida ay hadalka u dhigeen afayeenka amaba xogayaha ee hay'adda caafimaadka adduunka WHO Tedros Adhanom isna waxa uu leeyahay dadkanagi iyo deegaankiiba waa la xasuuqaya dawladda Ethiopia ayaana dhibaatadaasi wada waa sida uu hadalka u dhigay beesha caalamkana fariin ayuu u dir dawlad deegaanka Soomaalidu way cambaareeyeen TPLF na waxay ku eedeeyeen taageerada kooxda Al-Shabaab waxayna sheegeen oo ku eedeeyeen inay khatar ku yihiin amniga dawlad deegaanka Soomaalida sidaas darteedna say horey uga qayb qaadan jireen in ay dagaalkan heel iyo hooba kaga qayb qaadan doonaan waa sida ay hadalka u dhigeen maamulka dawlad deegaanka Soomaalida deegaanada canfarta dagaalkii ka socday ee ciidamada military aan farto iskaashanaya TPLF u dhaxeeyay waxaa la sheegayaa maanta in ay deegaano kooban qabsadeen ciidamada military ee waddanka Ethiopia iyo kuwa deegaanada canfarta waxaabihii ay sheegeen kamid ah maamulka dawlad deegaanku in deegaanka canfarta dhibaatooyinka ka jirtay ay saameyn ku yeelanayso deegaanka maalmo ka horra waxaa dhacaysay in canfartu si toos ah deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka City ay dad shacab ah ugu waxyeelaynayeen arintaas waa mid aan marnaba isu dhigmi karin xilligan la joogo iyo waliba sida ay xaaladu tahay Abiy Ahmed waxa uu booqday Algeria halkaas ayuuna si weyn loogu soo dhaweeyay lama shaacin wali sababta uu halkaas u tagay laakiin xilli xaaladan adag jirto inuu halkaas tago ayaa iyada lafteedu waxa ay tahay mid dareenkeeda wadamada caalamku dhamaantood waxay isku dayayaan in xisada la dejiyo laakiin waxay leeyihiin dadka siyaasada indheendheeyay xilligan way adag tahay mar hadii waawantii socotay aysan biyo dhigin oo aan miro dhalin waxba kama suuroobi karo
hadda iyo xaaladu sida ay tahay guud ahaan marka la fiiriyo. Waxa kale oo iyadana meesha ku jirta dawladda federaalka Ethiopia in ay qabto tuhun ah dawladaha dariska iyo kuwa ay isku hayaan dhulka iyo biyaha in ay qayb ka yihiin xaaladan xilliga ka soo cusboonaatay waddankooda iyo tii hore u socotay. Intaba Abiy Ahmed oo in muddo isku dayay in arrintan la xaliyo weli uma aysan suurtagelin. TPLF-na hadda ayay dagaal hor la soo qaaday, waxayna isticmaalaysaa oo hadda dagaalkan waxa ugu badan ay isticmaalaysaa ka mid ah adeegii hay-adaha samafalka kadib shidaal fara badan oo ay ka boobeen maqala sida la sheegay. Laakiin iyagu waxay sheegeen ma aanan boobin, ee waan amaahanay. Waxaa kaloo jira ilo leh arrintaasi waa farsamo oo shaki ayaan ka qabnaa hay-adaha samafalka laftooda. Waxaa jira siyaasiyiin gudaha waddanka Ethiopia oo deegaanka amxaarada u badan oo iyaguna sidaas soo jeedinayay saacadihii la soo dhaafay. Guud ahaan marka aad fiiriso xaaladda xilligan waa mid kacsan, dowladduna dagaal bay u diyaar garoobaysaa, TPLF-na waxay isku dayeysaa in ay tabarteed meel ay dhigtaba dagaalkan ay waaberiga ugu magac dartay in ay ka guungaarto. Xaaladdu sida ay noqoto waan arki doonaa. Dowladdu istaraatiijiyado awgeed ayay sheegtay inay magaalooyinka qaar uga baxayso. Sida caadiga ahna haddii aadan horey ula soconin, Ethiopia magaalooyinka kuma dhex dagaalanto, ciidamadeeduna inta badan gudaha magaalooyinka kuma dagaalamaan, ee bannaanka ayaa laisoogu baxa magaalada markii khatar soo food saartay la arko si aan loogu dagaalamin. Labada dhinac midkood ayaa ka baxa, sababtuna waxay tahay in aysan burburka magaalooyinka ogolayn. Inkasta oo wixii la arkay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo dagaalkan ay sidaas ka duwanaayeen, TPLF-na ay weeraro xoog badan ku ekaysay magaalooyin badan oo ay dhibaatooyin guud ahaan soo gaartay. Waad mahadsantihiin.